maamulka sare ee dugsiga Samatar Baxnaan Sekondari School ayaa waxa uu galabta u qabtay tartan kubadda cagta ardada wax ka baratay dugsigaasi. Tartankan ayaa loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ardada wax ka baratay dugsigaasi, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Samatar Baxnaan Sekondari School ee magaalada Buuhoole, Kaysa Maxamed Xaaji Cali. Koob aan u dhignay ardayda dugsiga sare ee Samatar Baxnaan oo ka kooban 10 naadi. Koobkaas waxa weeye macnihiisu isdhexgal, in ay ardaydu isdhexgasho, isku barato, isla markaana uu qayb ka qaato waxa la yidhaahdo jacaylaysiinta ardada ee waxbarashada. Macnaha waxa weeye ardaydii iyo dhalinyaradii iminka tahriib iyo waxyaalo la mid ayaa maaragtay biryahan dambe jiray. Waxyaalahaasaanu ardayda dugsiga sare barnaamijkan isaga aan doonayna inaanu kaga yarayno, wuxuu kaloo ka mid yahay barnaamijyo taxana ah oo aan ugu talagalay barbaarinta ardada iyo dhisidooda xagga jidhka iyo caqliga, oo sanadkii hore iyo kii ka horreeyaba iskuulka ka jiray. Aan doonayna inaanu sidaa joogto uga dhigno ama u joogtayno si ardaydu ay ula mid noqdaan ardaydii waayadii hore. Waxaa ka mid a barnaamij isaguna aanu ardayda fiisid ku geyno meelaha kala duwan ay ka mid yihiin hurufadh iyo wurwur iyo xadhanka iyo ceegaab, iyo aanu ugu talagalay ardaydu inay deegaankooda iyo dalkooda ku barato, dadkana ku barato, haddii aan laba kuuran wax badan ay deegaanka ka faanto. Barnaamijkan isaga ahi ee galabta aanu halkan ku daafurayno ah koobkan dugsiga sare Samatar Baxnaan dhigay, noocaas ayuu ku salaysan yahay. Sidoo kale ayaana halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a macalimiinta iyo weliba ardada guddida ardada ee iskuulkaasi. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa koobka ka bilaabmay dugsiga sare ee Samatar Baxnaan, kaasi oo loogu talagalay inay ardaydu isku wada arkaan ama isdhexgalka ardayda. Sportigu waa qayb ka mid a, waa xiisad ka mid ah xiisadaha iskuulka ka baxa. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa koobku jawi cusub inoogu bilaabmay, sidaa darteed waa inuu inoogu soo dhammaadaana jawi cusub. Waa inayna wax isqaqabsi aan u ka iman koobka, waa inuuna macnaha si habsami ah ee u bilaabmay waa inuu kusoo dhammaadaa. Maanta waxaa halkan nooga furmay koob aan ugu magac darnay Samatar Baxnaan Secondary School indisiyar sanadkan, koobkaas oo la qabto sanad walba, kaas oo aanu u qabanno dhallinyarada iskuulka, taas oo ay noqotay lagama maarmaan, waayo sportigu waa xiisad ka mid a xiisadaha lagu bixiyo iskuulka. Taas sidaa daraaddeed waxaanu go'aansanay in aanu isbarno dhammaan ardayda dhigata iskuulka, ay isdhex galaan, ay magaranaysaasi nabad ku jirto oo fiican oo qurux badan ay isu bartaan, dan ay u gudbaan iskuulada kale ee magaalada. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahadcelinayaa marka ugu horeysa Allah, sekan waxaan uga mahadcelinayaa intii gacan ka geysatay koobka. Alxamdulilah rabbil caalamiin wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillah. Alxamdulilah, marka hore Ilaahay baa mahadis kale noo suurtageliyay galabteenu halkan ka furno kaab loogu magac daray koobka Samatar Baxnaan Secondary School oo sanadihiiba la qabto hal mar. Koobkan marka hore waxaan u mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xigta, koobkan maaha marka noogu horreysay, waa filaya oo marka saddexaad laga qabto Samatar Baxnaan Secondary School. Anoo ku hadlaya magaca dugsiga sare ee Samatar Baxnaan School kana mid a guddiga soo qaban qaabisay koobka, waxaan u sheegayaa in damcinaha Ilaahay baa mahadis kale, in si nabadan noogu dhammeeyo, si nabadana Ilaahay noogu bilaabo. Waxaan u mahadnaqayaa marka xigta shirkadda Telesom Company, xarunteeda magaalada Buuhoole, gaar ahaan gobolka Cayn. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha shirkadda Telesom, Cabdisamed Cali Xasan, oo horumarka deegaanka ka qayb qaata, si walba uga qayb qaata. Iskuulkuna dee waa iskuulka weyna Samatar Baxnaan Secondary School, isna ardaydan balaayiradan aad baan u dhiirigelinayaa. Kubaddu waa isdhexgalka bulshada, maaha kubad dagaal qabyaalad midna maaha. Sabadoodoba maaha markii u horreysay tartan noocan oo kale lagu qabtay dugsiga sare ee Samatar Baxnaan School ee magaalada Buuhoole, hase yeeshee waxaa tartan kale looga ogol lahaa sidii kor loogu qaadi lahaa hamiga waxbarasho ee ardada. Wasadam Cabdullaahi Cabdi, Somali Cable TV, Buuhoole.